حكومة مدحوين حسن الشيخ محمود أيها هنجبادي وقل عصلايد قدرت ودن كإيتوبيا إيضا وشيكتين إني تاقيري دون توجب هذا كسو هرشي دا حكم كأبي أحمد هديا عن قنقون هشيس كسومالي لان إيضا ويوغادين دبلوماسيين تا ودن كسومالي إن هشيس كي إصاف قرد إن مدحوين بيحي يرهيس الوساري أبي أحمد لوان قلن كالقدو كدونو هذا بها هنجباد عصوب إيه حكومة مدحوين حسن الشيخ محمود هلكي أيي قاري دون تا maxay noqon kartaa si falcelin ta laga filayo dawladda Ethiopia warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay Ethiopia ayaa aqoonsi ka doonaysay xukuumadda madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud tan iyo intii ay heshiiska wada galeen madaxweyne Bihi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed kumanaan isku dayay oo dhinaca diblomaasiyadda ah ayaana fashilmay iyadoo ay dawladda Ethiopia ku adkaysatay inaanay sinaba heshiiskaasi uga laabanayn ee ay u bedelayso mid rasmi ah iyadoo oo sameysay galaangal siyaasadeed oo xoogan oo ay maamulada waddanka Soomaaliya xiriir kula sameeyayso iyadoo ku guuleysatay laba kamidii in ay si toos ah ula shaqeeyaan labadan maamul goboleed ayaa kala ah Puntland iyo Koonfur Galbeed oo mudaharaadyo ay ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyay kuwaasi oo lagu taageerayo dawladda Ethiopia kumanaan kamid ah ciidamada waddankaasi ayaana ku sugan gudaha Soomaaliya kuwaasi oo kamid ah kuwa midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga marka laga reebo diblomaasiyada iyo siyaasada arrimaha dibadda waxa ku guudareysatay Soomaaliya talaabooyin iyo amarro ay soo saartay oo ay ahaayeen inay ka fureen meelaha ay fuseeyeen waxana ku ka ahaa in qunsuliyadaha dawladda Ethiopia albaabada la isugu dhufto iyadoo maamul goboleedka Puntland ay ila iyo haatan ka sii furan yihiin gacan saar iyo isdhexgal ay yeesheen dawladda Ethiopia halka qunsuliyadii Hargeysa loo dalacsiiyay safaarad buuxda lambar 2 in ciidamada nabad ilaalinta laga saaro ciidamada Ethiopia ee kamidka qorshahani ayaa xukuumadda madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud ayin muddo ku hawlanay hase yeeshee ugu dambeyntii way ku guuldareysatay maadaama oo aanay awoodin mas'uuliyiinta magaalada Muqdisho inay go'aan ka gaaraan cidda ilaalinaysa nabadgelyadooda hadaba maxay tahay sababta ay u cagajuglaynayaan mas'uuliyiinta magaalada Muqdisho ee xukuumadda madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud ka tirsani maadaama ay amaradii horeba ku guuldareysteen ay doonayeen inay ka fuliyaan maamul goboleedyada hoostaga iyo Soomaaliland wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud Ahmed Macalin Fiqi ayaa sheegay dawladda Ethiopia hadii aanay ka noqonin heshiiska isafgarad ee Soomaaliland inay xiriir la sameyn doonaan jabhadaha ka soo horjeeda xukuumadda Abiy Ahmed taasi oo ay taageero ku siin doonaan sidii ay dawladdaasi awood ugu yeelan lahaayeen ay ku dumiyaan nidaamka iyo nabadgelyadana khalkhal u gelin lahaayeen dhawaaqyadan ayaa xaqiiqdoodu ay tahay kuwa aan magaalada Muqdisho dhinacna u dhaafayn maadaama oo taag iyo tamar ay wax ku taageerto aanay haysanin xukuumadda madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud oo iyadii ay ciidamo Afrikaan ilaalinayaan nabadgelyadeeda jabhadaha dawladda Ethiopia ka soo horjeeda ayaa ku taageeri karin sanad military iyo ciidan toona dhawaaqyada ka soo baxaya xukuumadda madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud ayaa kuwa sii carinaya dawladda Ethiopia hase yeeshee aan waxba ka bedelin xaqiiqooyinka jira ee ay indhaha ka qarsanayaan madaxda magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya laba ismaamul goboleed ayaana ay gacanta ku haysaa oo hoos taga dawladda Muqdisho iyo Soomaaliland oo ay heshiis is-afgarad kula jirto dhawaanna la filayo in loo beddelo mid rasmi ah iyadoo heshiiskan ay Soomaaliland ku beddelanayso aqoonsi caalami ah taageero military iyo mid saanadeedba waa dawlad guuna hoob bixin karta iyadoo aan sheegayn in talaabooyinka diblomaasiyadeed ay qaadayso ee ay danaheeda ku ilaashanayso hanjabaadda Soomaaliya ee aan Muqdisho dhinacna u dhaafayn ayaana ku dambeynaysa halbacaad lagu lisay wixii wararaha ka soo kordhana waxaan ku soo qaadan doonaa warbixinaheena su'aal